kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer midiya. Waa habeennimo ay sabti soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15 bisha koowaad 2021. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah liiska iyo magacyada qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo ku dhintay gobolka Tigray, iyo sidoo kale dalka Eritrea, iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ciidamadaasi ku dhintay gobolka Tigray, iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea. Dowladda Soomaaliyana waxa ay magacaabaysaa 15 safiir oo xukuumaddu ay hadda uga fadhido sidii loo dhaqaajin lahaa magacaabista safiiradaas. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaadna waxa uu ku baaqay in la difaaco maamul goboleedka Galmudug, iyo waxa uu sheegay in laga difaacayo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan. Madaxweynaha xilka uu kasii dhacay ee dalka Maraykankana waxa uu soo masaafuriyey Soomaali tiro badan. Wararkii u dambeeyey dagaalada xooggana u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan, iyo doorashada dalka Uganda oo uu codadka la tiriyey ku horeeyo madaxweyne Museveni, iyo wararkii u dambeeyey ee ku saabsan doorashada ka dhacaysa dalkaas. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay daawadayaal, ciidamada Soomaaliyeed ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen dalka Eritrea iyo sidoo kale dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, oo 3 bilood ee lasoo dhaafay ay ka jireen dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF. warar xasaasiya oo na soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in tiro ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo lagu tababarayay dalka Eritrea in ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray. waxaana idinla wadaagaynaa hadduu Allah idmo qaar ka mid a magacyada iyo sidoo kale liiska dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalka Eritrea ee ku dhintay dagaalka gobolka Tigray, iyo sidoo kale qaar la sheegay iyaguna inay ku dhinteen buuro laga soo tuuray oo ku yaalla dalka Eritrea, oo la sheegay inay qalqalgelin iyo tababar loogu sameynayay goobta ay ku dhinteen dhallinyarada qaybta kale ee ku dhintay dalka Eritrea. ila gaara oo arrintani nala wadaagay ayaa waxa ay xaqiijiyeen 11 askari oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in 6 ka mid a ay ku dhinteen gobolka Tigray, halka 5 kalena ay ku dhinteen dalka Eritrea. 11 askari oo ka tirsan ciidamada tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea ayaa dhintay kadib markii qaarkood laga soo tuuray buuro lagu qalqalgelin, halka kuwa kalena loo adeegsaday ka qaybgalka dagaaladii ka soconayay gobolka Tigray. magacyada aynu helnay ilaa iyo hadda oo ka mid a 11-kaasi ayaa waxa ay kala yihiin kuwa kan: lambar 1 Maslax Cali Ibraahim oo lagu naanaysi jiray Qodaye, lambar 2 Saacid Aadan oo isagana naanaystiisa lagu sheegay tafaaxayte, lambar 3 Cabdulaahi Mu'min Nuur, lambar 4 Nuuno Madkay Ibraahim oo ku magac dheeraa Jabka, lambar 5 Ibraahim Diini oo naanaystiisa tisu ay ahayd Suuleye. waxaa kale oo iyadana la xaqiijiyey 6 kale. 5-taasi ayaana hadda magacyadoodana soo gaadhay, waxaana la sheegay inay qaar ka mid a ay ku dhinteen dalka Eritrea kadib markii buuro la sheegay in lagu tababarayo laga soo daadiyey, halka kuwa kalena la sheegay inay ku dhinteen gobolka Tigray. horey ayaa waxaa jiray warar u soo baxay xilligii uu aadka u socday dagaalkii ka soconayay gobolka Tigray, kuwaasi oo sheegayay in ciidamada Soomaaliyeed oo lagu tababarayay dalka Eritrea ay dagaalkaasi ku dhinteen. magacyada ciidamada Soomaalida ee dhintay, inkasta oo aynan wada helin, haddana waxaynu sugaynaa qaybta aynoo dhiman magacyadooda iyo sidoo kale kuwa kale oo la aaminsan yahay inay ku dhinteen gobolka Tigray xaqiiqadooda. arrintaasi oo aynu ku daba jirro, isla markaasina aynu rajaynayno in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu u soo dhammaystirro. hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa maalin kasta waxa ay kasoo muuqdaan baraha bulshada, waxa ayna raadinayaan ubadkooda oo markii ugu wardambaysay loo sheegay inay tababar loogu qaaday wadanka Eritrea ama sidoo kale wadanka Qatar. dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabaysaa 15 safiir oo caalamka loo kala dirayo. golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la filayay inay shalay ansixiyaan safiiradii ugu badnaa abid oo hal mar la magacaabo, kuwaasi oo tiradoodu ay gaadhayso 15 safiir. ansixinta ayaa sidoo kale dib loo dhigay toddobaadkii hore kadib muran ka yimid qaabka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4.5-ka oo la sheegay in sida ay tahay aan lagu qiimeynin safiirada cusub.
safiiradani ayaa la filayaa in loo magacaabi doono dalalka suudaan, hindiya, kenya, south suudaan, biljamka, sacuudi carabiya iyo imaaraadka carabta, waxayna bixin doonaan safiiro kale oo hadda magacaaban oo wadamadaasi ku sugan, iyada oo wadamo aan safiiro horey u sii joogin la sheegay in safiiradan qaar ka mid ah ay tagi doonaan. Madaxweyne farmaajo ayaa horey ugu magacaabay Salaad Cali Jelle safiirka dalka Jabuuti, halka Yuusuf Garaad Cumarna uu u magacaabay ergeyga gaarka ee geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmed. Sidoo kale waxaa jira safiiro ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada oo ay soo diideen dalalkii loo magacaabay, halka kuwa kalena weli aan loo qorin safaaradaha laga soo diiday safiiradii horey loogu magacaabay. Danjirayaashani ayaa waxa ay u badan yihiin siyaasiyiin aan horey uga tirsanayn wasaaradda arrimaha dibadda oo ku yimid magacaabid siyaasadeed, kuwaasi oo si weyn ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida ay wararka sheegayaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa waxa ay u arkaan in magacaabistani ay la xidhiidho ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sidoo kalena ku tilmaamay inay ka hor imanayso qodobka 11-aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ee uu ansixiyey baarlamaanka dalka sannadkii 2013. Sharcigaasi ayaa waxa uu dhigayaa in tirada danjirayaasha ku imanaya magacaabista siyaasadeed in aysan ka badnaan karin 110 danjirayaasha magacaaban middaasi oo ay gees martay dowladda. Magacaabista diblomaasiyiintani ayaan gebi ahaanba ku jirin miisaaniyad sannadeedka loo ansixiyey xukuumaddan, taasi oo ay ku keenayso dib u dhac howlgelinta safiirada cusub. Dhanka kalena xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa warka soo saaray weerar xalayaal shabaab ay kula wareegtay deegaanka ceel dheer oo 30 km u jirta magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ku baaqay in loo diyaar garoobo difaacida deegaanada galmudug. Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in sare ay u kaceen weerarada al-shabaab ay ka fuliyaan deegaanada galmudug, kuwaasi oo dhibaatooyin xooggan ku haya bulshada deegaanadaas. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga difaaco galmudug weerarada ay dagaalyahanada shabaab ku soo qaadaan, iyo sidoo kale dad uu ku sheegay danaystayaal ku hoos duugan. Galmudug waa in laga difaaco al-shabaab iyo danaystayaasha ku hoos duugan. Muddo 2 bilood ah al-shabaab waxa ay weerarro joogta ku hayaan degmooyin iyo tuulooyin ka mid ah gobolka mudug sida Bacaad Weyn, Caad iyo Camaaro, waxa ayna soo gaadheen agagaarka Wisle. Dadkii deegaankaasi deganaana waa ay barakiciyeen ceelashii iyo tuulooyinkiina waa ay ka dumiyeen. Sidoo kale waxa ay xalayto qabsadeen ceel dheer oo dhacda wadada laamiga ah ee isku xidha Gureceel iyo Dhuusamareeb oo 20 km dhanka galbeed ka jirta caasimada galmudug ee Dhuusamareeb. Degmada Mataban xalay ciidamo ayay soo duldhigeen. Sidoo kale waxaa dib u soo laabtay isbaarooyinkii horey looga qaaday deegaanada galmudug, qaarkood ayuu sheegay. Weerarka al-shabaab ay ku hayaan deegaanada galmudug, isbaarooyinkii maleeshiyaadka ee dib u soo laabtay, iyo habacsanaanta maamul iyo amni ee galmudug ka jirta, dhammaantooda waa arrimo isbiirsaday halistoodana iska leh. Waxaana ku talinayaa dadka reer galmudug in ay isku tashadaan, isla markaasina loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa degmooyinka caasimadaha iyo sidoo kale deegaanada ku yaal maamul goboleedka galmudug. Dhanka kalena madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaali badan soo masaafuriyay maalmo uun kadib xilliga la rabo in xilka dalkaasi uu ka dego. Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey oo lasoo masaafuriyay 100 Soomaaliya. Waxaa mar kale maalinnimadii shalayto lasoo celiyey tiro kale. Waxaa shalayto laga soo duuliyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka 70 ruuxo Soomaaliya, kuwaasi oo noqonaya tiradii ugu badnayd ee bishani gudaheeda uu Maraykanku dib ugu soo celiyo dalka. Maxamuud Xuseen Xasan oo ah u dooday u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dadaallo badan ay ka sameeyeen arrintaasi hase yeeshee ay ku guuldareysteen. Waxaa kale oo uu xusay in xukuumadda Trump aysan dhegjalaq u siinin dalab ay ku hor joogsanayeen dad Soomaali ah oo dalka dib loogu soo celinayay, kuwaasi oo ay ugu dambeeyeen dadkii shalay toor lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Dadka la soo celiyey ayaa waxa uu sheegay in badankooda ay rag yihiin, aysanna ku jirin haween iyo
caruur waxaana ku jiray dad sharcigii lagala laabtay oo shaqaysan jiray ayuu maxamuud muuse sheegay. dadka xukuumadda Trump ay Soomaaliya dib ugu soo celisay ayaa waxa ay yihiin kuwa kala galay dembiyo kala fudud, waxa ayna celintooda qayb ka tahay arrimo uu Donald Trump ku galay ololihiisii doorashada. maamulka Trump oo xilka ka degay 20-ka bisha Janaari ayaa dad badan oo kumanaana waxa uu dib ugu soo celiyay dalkooda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Soomaalida shalayto dib loogu soo celiyay dalka. dhanka kalena warar haddan la soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamada dowladda Masar maanta gudaha ay u soo galeen dalka Suudaan, kuwaasi oo loo badinayo inay u socdaan xuduudaha ay ku dagaalamayaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan. dowladda Masar ayaa maanta oo Jimco ah ciidamo horle waxa ay ku soo daabushay dalka Suudaan. labadani wadan ee Suudaan iyo Masar ayaa waxa ay leeyihiin iskaashi amni iyo dhaqaale. labada wadan mid ka mid ah haddii uu wax ka dhaco si toosa ayuu kan kale u taageeri, sida ay ku sheegeen war labada dal ay wada jir u soo saareen. ciidamo dheeraada iyo hub tiro badan ayaa maanta lagu soo daabulayaa magaalada caasimada ee Khartuum, kuwaasi oo inta badan loo sii gudbinayo dhinaca gobolka Alkadarif ee ku yaalla goobaha lagu muransan yahay ama ciidamada Itoobiya iyo Suudaan ay ku dagaalamayaan. waxaa xusid mudan in shalayto Qaahira ay tageen wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaal ciidan oo ka socda dalka Suudaan. madaxweynaha Masar Cabdil Fattaax al-Sisi ayaa waxa uu la kulmay waftigaas, waxa uuna u muujiyey garab istaagiya in ay la dhimanayaan. dhanka kalena xoogihii u dambeeyey ee gobolka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaato xooggan ay ka jirto gobolkaasi ku yaalla waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray. xisbiga mucaaradka ee Izima oo lagu riixayo inuu xukuumadda Abiy Axmed uu garab yahay ayaa maalinimadii shalayto war saxaafadeed ay soo saareen, waxa ay ku dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo gaboodfallada Tigrayga ka dhacaya. si gaara waxa ay dalbadeen in la caddeeyo oo baaritaan lagu sameeyo kaalintii Eritrea ay ku lahayd dagaalkii ka dhacay gobolkaasi waqooyi. maalinimadii shalayto iyo maanta warbixinno kala duwan oo ay soo saareen qaramada midoobay iyo dalal ku jiro Ingiriiska ayaa waxaa lagaga dayriyay xaaladda ay ku sugan tahay bulshada ku nool gobolka Tigray. warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay inay hospitaaladii Tigrayga ee 40-ka ahaa badi aysan shaqaynayn, halka malaayiin dadana ay macaluul la tacaalayso isla markaasina ay jirto dhibaato dhammaystiran oo ku habsatay gobolka Tigray. oday dhaqameedka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo loo yaqaano Abagida ayaa waxa ay gaareen magaalada Maqala, waxaana Tigrayga ay gaarsiiyeen mucaawino kala duwan. arrintani ayay axmaaradii ka cadhoodeen, waxa ayna ku tilmaameen in cadaawad loo sameynayo iyaga, halka Oromadu ay xiriir wanaagsan la sameynayso Tigrayga. waxa ayna leeyihiin waa maxay sababta u dhow axmaarada ee deriska la'aa Tigrayga ama dowladda dhexe lafteedu ay u gaarsii weyday deeqda ay wadaan odayaasha ka soo jeeda qoomiyadda Oromada? waa maxay sababta Oromada masaafada dheer ka timid dowladdu ay ugu dhiibtay deeqdii loogu talagalay dadka ku dhibaataysan gobolka Tigray? isku soo duuduubo deegaankii Tigrayga 700 gaajo ayaa haysata. meelaha qaar magaalada Maqala kiilooga makaroonaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu kor u dhaafay 100 birre. intii dagaalku u bilowday 3 bilood ayaa laga joogaa, haddana weli adeegyadii aasaasiga ahaa bulshada ma uusan wada gaadhin. meelo ay ka mid tahay magaalada Arwa ayaa la sheegay in dowladda Abiy Axmed ay diiday inay koronto dib loogu geliyo. galana dalka Uganda ee ku yaalla bariga Afrika ayaa waxaa ka socota deerasha aad u kulul, taasi oo ay ku tartamayaan musharaxiin badan oo ay ugu cadcad yihiin madaxweynihii hore ee dalkaas Yoweri Museveni iyo sidoo kale nin dhalinyaro ah isla markaasina fanka caan ku ahaa oo lagu magacaabo Bibi Wine. doorashada ayaa waxaa la sheegay in hadda cotirintii ay bilaabatay, codadka ugu badanna waxaa lagu soo warramayaa in uu helay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo dadan 35 sano dalkaasi irida hore ka fadhiyay. dadka reer Uganda ayaa maalinimadii shalayto waxa ay u codeeyeen qofka ugu habboon madaxweynaha dalka Uganda oo ay ku loolamayaan madaxweynaha xafiiska jooga tan iyo 1986 ee Yoweri Museveni iyo fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Robert Kyagulanyi oo ku magac dheer Bobi Wine.
internetka dalkaasi ayaa hawada laga saaray si aan loo qasin doorashada dalka. Dowladda ayaa ciidamo dheeraada waxa ay dhigtay wadooyinka muhiimka ah iyo meelaha laga cabsi qabo in ay ka bilowdaan isku dhacyo salka ku haya doorashadaas. Codadka ilaa iyo haatan la tiriyey ayaa waxa ay warar ku sheegayaan inuu ku horeeyo madaxweynaha xafiiska jooga Yoweri Museveni, waxaana si hor u dhaca ay saaka guddiga doorashada gacanta ku haya u shaaciyeen in uu ka guto uu ka codad badan yahay Master Wayne. Museveni ayaa waxaa la sheegay inuu helay codad gaadhaya ilaa iyo inta hadda la tiriyey 1,536,505 cod, taasi oo u dhiganta 65.2%, halka Robert Kigali oo loo yaqaan ama ku magac dheer Bobi Wayne isagu uu haysto 647,046 cod. Waxaana codadkaasi laga soo ururiyey sida la sheegay ilaa 8,310 goobood oo codbixintu ay ka dhacday. Guud ahaanna goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta ayaa waxa ay gaadhayaan 34,684 goobood, waxaana ku socda tirinta iyada oo si hor u dhaca guddiga doorashada uu u soo gudbinayo natiijada halka la kala marayo, iyo boqolley ahaan inta ay kala haystaan labada musharax ee ugu cadcada. Guddiga doorashooyinka dalka Uganda ayaa horay waxa ay u sii sheegeen in natiijada loo diri doono xarunta tirinta codadka iyada oo internetka guud ahaan laga damiyey dalkaas, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo u dhex maro taageerayaasha labada musharax shaacinta natiijada kadib. Simon Baya Kame oo ah madaxa guddiga ayaa waxa uu sheegay in ay adeegsanayaan hannaan gudaha ah oo lagu gudbinayo natiijada, balse ma uusan bixin wax faahfaahin oo la xidhiidha qaabka ay xogta isugu gudbinayaan iyaga oo aysan adeegsanaynin internet. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada gaarka u tababaran ee booliska waxa uu ka saaray Soomaaliya, waxa ayna ku jiraan diiwaanka ururka midowda Afrika. Ujeedka ciidankaasi laga leeyahay ayaa waxa uu ku tilmaamay mid lagu xakameynayo ammaanka goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa dalkaasi waxa uu horjoogay ama uu madaxweyne ka ahaa 35 sano, waxa uuna haddana u sii taagan yahay inuu madaxweyne ka sii ahaado isaga oo haddana u muuqda inay u soo laabtay.